waa yahay daawadayaal wali waxaan ku jiraa tabinteenii iyo shirki aragtii wadaagga Soomaaliyeed ee heritage ka socday magaalada Garoowe caasha galeed diiriyo oo ahayd wasiir hore Puntland soo noqotay mar soo noqotay gudiga ka soo mid noqotay tusuurka Soomaaliya wasiir soo dhow bal shir ba halkan lagu qabtay waxa lagu jeediyay khudbado kala duwan iyo doodo iyo bal maxaa kaga soo baxay aragtida walaa shirka waxa iga soo baxay inay Soomaalidu marka ay kaligood meel galaan madaxdu ma ahane marka dadku ku dhex jiraan in ay muxuu ahaa dadka lamid yihiin oo ay soo jeedinayaan caqabadihii iyo waxqabadkii oo run ah waxa kale oo iga soo baxay xoogaa waxa iga soo baxay dadka aan isna raacna marka meelaha wax ku qorayaan dagaalka adduunka ka dhaxeeya in xabadka is saarayaan sababtu waxa waa taasna waxaad moodaa marka qaarkood inay safiicanayaan waxa fiican in calooshaadii afkaagu isku mid noqdaan anigu marka hal baar rabaa inaan kula taliyo halkaasaan rabaa kula taliya waxa weeye ummadaas waa daalan tahay dhib badan bay soo martay waxbaad ka rabtaa inay barito aad ka noqotid waxaan rabnaa degdeg u khayr ma lahan in aad go'aan fiican oo nabad ah oo waxa u dhimeyn geedi socodka ee dowladnimada oo dadka wax u tariya oo dad fiican soo saaraya inaad ka fikirtaa maasleh waxba muxuu ahaayee yeeli ma hayo shaqeyn mayso adigu waxaad ka mid ahayd gudiga tusuurka waliba gudoomiyahaydna oo maleynaya marka miyaa la socon karin fursad dhowr sano abaad halka ku lumisay markii aad adigu ka tagtay xilkaas hooyo macaan xilku xarraga maaha yacni wax lagu xarragoodo ah gudoomiyaan ahay lacag baan qaataa waxaas ma aha waxa waa ama bini'aadankii dadka wax u qabo ama isaga tag oo tus inaan xukunka u haynin marka anigu waa sheegay shalay markaan panelka fadhiyay waxaan sheegay inaan muxuu ahaayey caqabado badan ay ku horgudbay yihiin tasuurkan uu yahay shaati ee qofka markaas jooga isku dhariyo uu sanna ilaa uu helo dadkiisa uu san dhameystirmeen marka xilku ma aha xarago marka fariinta u diraysid maxay tahay farinta u diray waxa waaye inay dhab u fakaraan maanta chaanis ay haystaan chaaniska intaas oo ummada aqoonyahana iyo iyagu ay isugu yimaadeen waa yar yahay si ay ku helaan oo dambe maanta dad ay ka faa'iideystaan ba haystaan dad ay tala weydiiyaan ba haystaan muxuu ahaayey dadkii shirka u ahaa Soomaalida uu ahaa mucugta baa jooga marka waxaan rabnaa inay inta fakaraan maanta hadda xilka way bara helaysaa dhib ma laha haddaa diila yaraada inta musharaxiinta ah hal iska soo saara dama soo saari karaan qof kasta asaga wax raba marka waxaan leeyahay yacni nasiib iyo calaf wax lagu helaa waa la heli doonaa qofkii fiican oo dadku rabana wuu heli doonaa waxaan leeyahay walaalayaal fariista walaalayaal wax fiican dadka u soo saara walaalayaal muxuu ahay fikira oo yacni aan la idinacin oo haddii noodaadu badato lagu nacayaa marka waxaan rabnaa inaad yacni waqtiga rabtaa idinku qaadato xilli haddii degdeg loo xulo xildhibaano degdeg deegtii hore ay dhakalay dhalaysaa tasuurna ma samaysmaayo waxaa la raa xildhibaan laga fakaray ilaahay si qaana daacad ah wax qaban kara yacni waxaas dhameystir kara marka kaasuna wuxuu u baahan yahay degdeg uma baahna kaale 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 uma baahna wuxuu u baahan yahay in la dejiyo aniga kama hadlayo qof kama hadlayo qofna uma doodayo dowladnimada u doodayo waxaan rabaa dowladnimada maanta cagahay ku taagan tahay shala meel daran iyo waxay ka timid culays iyo dagaal iyo jin maanta maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexba waa dhisan yihiin marka ma daama ay dhisan yihiin oo wax dhisan haysatid waxaa loo baahanyahay waxa dhisanna wax ku kordhistid haddaad rabto shuruuc soo saara waxaa ku tiraahdaa dowladda hadda shan waqtigeed waa ka dhamaaday waxaa ma qaban ka dhakan ma qaban ka dhakan ma qaban ka daad waa dhigi kartaa laakiin at least waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdid muxuu ahaayey xilligaas waxaan rabnaa xil dhibaano sax ah middeeda kale dadkan waxaan dhahaynaa waxa waaye maalinta xil la sheego ha soo ordinina dalkeenna idiin baan wax u qabta jooga maanta awoodina ha cararin maanta xilku yimaadan ha imaan dad fiican oo dalkan wax u qabanaya dal iyo dibada ka yimaado anaga dadka dibada jooga waxaan aaminsanaa dalkoodii waaye xaqay u leeyihiin inay halkan iska doortaan laakiin dee waxaa loo baahan yahay wax u qabta oo fiican inay muuqato iyo wuxuu dadku soo kordhiyey marka saasa loo doorto baan qabaa dowladnimadan ha la ilaaliyo idinkuna heshiiya yaan la idinka tashanay haddaa heshiin weydaan waa idinka tashanaynaa Salaam Bank wuxuu kuu fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga haddaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaa xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso
أفرجيس قلي معلومات سيدا مقع عما فافاهين وقدام بين قلي لمبر سيريت كسال كاقا سيدا وكلا معميل سياد أكون كاقا سلام بانك لعق وغلا بحضو قراع حدك سيديت سيديت تدوا حدك أكون كاقا سلام بانك حدك لعق تأدلا بحيسو حدك لمبر سيريت كبانكي كاقا أفرجيس قلي معلومات سيدا مقع عما فافاهين وقدام بين قلي لمبر سيريت كسال كاقا أكون كاي سلام بنك كما عملوا سيدي بير سلام بنك